madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sool ayaa gaaray fariisinka hore ee ciidda hore ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolkan. Markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hoggaaminayay ay soo gaadheen fariisinka ciidda hore ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kaga sugan yihiin gobolka Sool, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka mid a ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee naftoodhurayaasha ah. mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee jiidda tukara ku soo dhawow mudane madaxweyne. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ka warramay dadaalada u hirgalay ciidanka qaranka iyo waxyaabaha ay deegaanadu ku soo kordhiyeen. Mudane madaxweyne, halkani waa jiidii tukaraq. Halkan inaan nimaadno amarki aadna siisay bay ku timid. Haddaan xaaladda halka ka warramo, oog ilaa halkan waxay nagu qaadatay 20 sano. Magaalada oogaad aragteen saasi dhowr cariish oo yarar baa hadduu iska soo horjeeda. Maantana hoteela la seexdo iyo kuwax laga cuno iyo guryo wada dhagaxay leeyihiin. Waxay ku timid magaalo ciidankii degay markaasi. Inta magaalo ee toyo marteen mid walba cariish yar bay ahayd. Magaalo kasta oo ciidanku dego magaalay noqotaa. Way ku faa'iideen, annaguna waa ku faa'iiday. Sharaftooda saas aruurina, iyaguna saasta isku ilaaliya. Dadka meesha ay la degan yihiin raalli bay ka yihiin. Mudane madaxweyne, sida haddana ay tahay dagaalo badan baan ku wada galay Puntland. Waxayse muhiimadda guushii annagaa helay oo ku guulaysan, ninka meesha guulaystay unbaana meesha leh. In badan baa madaxweyne laqala hadlo la wadi ciidanka dib u soo celi. Caloodaygaad noo caloodaygtay wardaa soma soo celinayaateen inagu ata halkaadan ku joogna maanta. Oo laleeyahay iska joogaane balyaana horuna soo socon hadda laleeyahay. Maanta guul baa joognaa. Jaar wanaagsan waynu la doonanay haddii la isdhexgelinayo. Maanta madaxweyne intaad joogtay ciidanku waa kaasoo taangiyaasha buu leeyahay. Artillerigii buu leeyahay, beebeeda oo ku halkaa yaalla, taknikadii waad halkaa arkay. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku bogaadiyey kaalinta ay kaga jiraan horumarka qaranka. Aad iyo aad bay inoo farax gelinaysaa oo sharaf noo tahay aniga iyo waftiga socdaa inaanu soo gaadhno ciidamada jiidda hore. Waxaanu idiin sindaa hambalyo iyo gacaltooyo iyo qadarin shacabiga Soomaaliland idin hayo meela joogtaanba. Haddaad tihiin ciidamada qaranka ee kala duwan oo ugu horreeya ciidanka qaranku oo isagu xadka soo xira, salaan iyo inaanu is aragno oo is-urursano madaxdiina ayaanu u nimid. Magaalada kuwanaan hakan kalgacayl aan idiin qabna awgeed iyo qadarinta ummaddu idin haysa ciidamada, waayo waxay og yihiin waxaa u tarteen iyo waxaa gashaan iyo duruuftaa ugu shaqaysaan. Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iftiimiyey sida xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay diyaar ugu tahay nabad kula noolaanshaha dariskeeda, waxaana madaxweynuhu fariin u diray maamulka Muqdisho iyo Kabudland. Soomaaliland maanta cid walba oo jaara dhinac walba, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, Soomaaliland haddaynu ahayn nin walba gacan nabadeed iyo walaaltinimana u taagayna. Ninkii inagu diida weliba waa kula barayna waxa warshadaha kaskanaar annagaa dagaal iyo rabsho iyo hawl soo dhamaysanae. Rag nabad waxaan ahayn kuma haynee bal cawdu bilowso. Ninkii loo taag waayana dee waa isuranaha abaalkii un kor abadala haddii aan laynahay. Puntland deris baynu nahay, dadna waa isugu xignaa, hal qodob baynu isku haynaa keliya oo aad loo xalili karo.
وار أفريقيا حد كي أفريقيا كل سنة تاعي استعمار كتير حد كي إنجليزكا يكيد تلاقيه هنا ده هاي أفريقيا ودم بالرقمنا وشرع إنترناشنال هدي وحلك على قوسنا سوى ناكسر أو أفعل ولا ما يكره وين نقول عصنو إن العلاج قال لنا كأن الدجاج كيسكو متكا بره دي لقرا يو حلا سكو هي يقرأ تيادو هالك يتجيسو يو حادو كرنا كتر الله هيو إن عنف يضيار سكرنا وحيلته وانا عصنو لكن حد كيس عمرك قريب أفكاره بكو أي كم تاعي أي مبالغ له هاي نو شوي نو ولا ران وشغلنا فرنت عصام دري ولا دنا عين دوتلان كوا كشيء سؤال إنه عصام دري لكن واحد نباته كد عظيم مر والبن كحمر كرسي مالتها فريستا إلى ودب كو أوجس ومال لازم قرات كأبوره سلقي مايو كو هران وغين حسن شيخنا الشاري وحي وكل هذا واضح بقشه وحفلة يا تا إن أنا بوت لازم لا قبيلة كيدو نصور هبلة لا قبيل يا محي أقل مذوب كسبنا أنا لا قبيلة كشوفة وحي معقولة وايد ده وحاس كل هرم بنهيم بقى مدحوين بيحي وحكروا تلمامي ده هو نبض إذا كان نبض كري يعيد ماذا كري وما دروا إذا كم هذا غيسان نبتها قبطان أيضا كل نفسنا يا هذه دارنا دار غرقة ولستي هذه شركة بلي أنا رهال سبي هذه شامع عبد الله أبوري وهذا تذكر كدير كواه نبتها صورا حيو جودة يا عمر جودة يا عافمات كودة اللي قلتها وايدك أنا وايدك سونا هذه آد برد كم هذا غينا وفتiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hoggaaminaya intii aanay soo gaarin jiidii hore ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Sool fariisinka u ah waxa lagu soo dhaweeyay deegaanada Gambara iyo Tukaraq dadweynaha deegaanada ku dhaqana waxa wafdiga ku qaabileen farxad iyo reerayn ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku hawlan sugidda iyo ilaalinta xaqiijinta xuduudaha dalka waxay heegan ugu jiraan adkeynta amniga qaranka Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidda hore fariisinka ciidanka qaranka ee gobolka Sool.